ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay muu gubay dadkii gubay dad badan baa u xidhan gacantaa lagu hayaa baaritaankii waa la dhameeyey dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadiso ay la jirtaa taana waa la soconaysa idaacadda weyn soomaaliya waxaa jiraa war la qabaa xiise ma leh dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya way fadhidaa idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay aynu farsamadeeda naqaanay waynu soo iibsanay qalabku markuu ka jabo waa in la diraa inta la keenayana waa inay fadhido wey maaha wax gaarigaagu hadduu kaa jabo saasoo kale labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiyey hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan haddaad fadhiisiso idaacadda micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisiiad fadhiisisay waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka qalabkii waanu dalbannay wuu imanayaa haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusubtood markaad furayso oo aanad u jeedo idaacadba kaa tahay intaanad furin u fiirso oo waxaa jiraa weydii sideen u furaa waxay ahayd in marka la shidayo si habsamiya loo shido hase yeeshee waxaa dhacday in sidii la doonayay loo shiday taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambaysay waananu gudbinay magacyadoodii waana la sheegi doonaa.